garyaqaanka golaha wakiilada Soomaaliland garyaqaan Cabdiraxmaan Hirad oo halkan warbaahinta kula hadlay waxa uu ka jawaabay dhalilo uga yimid golaha wakiilada Soomaaliland garyaqaan Mubaarak Aarab taasi oo la xidhay sharci ahaanshaha labadii mooshin u dambeeyay la horkeena golaha wakiilada Soomaaliland waxaanu garyaqaan Cabdiraxmaan Hirad sheegay inay sharci ahaayeen labadaas mooshin waxaanu sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay garyaqaan Cabdiraxmaan Hirad in garyaqaan Mubaarak Aarab uu bilaabo doodo uu isagu iskaga jawaabayo isla markaasina bulshada lagu maran habaabinayo Mubaarak waxaan tilmaamayaa oo aan xasuusinayaa doodaha sharciga uu badanaa abuuro Mubaarak waxa jirta waxa la yiraahdo interpersonal thinking waxa la yiraahdo Mubaarak doodaha isaga isaga jawaaba su'aalo isweydiiyey su'aalahan isaga isaga jawaaba Mubaarak waxa ay muuqatay faham sharci oo khaldan inuu ka qaatay nuxurkiisa soo jeedinta iyo dabciga go'aanka golaha uu soo saaray iyo inuu bulshada ku soo dhex tuuray faham khaldan oo aan sharci ahayn sidaa ogeed waxaan anigu ku koobanahay maanta inaan faahfaahiyo arrinta golaha waajibkiisa sharciga uu ka gutay maxaa la yiraahdaa go'aanka golaha soo golaha wakiilada go'aanka uu soo saaray wuxuu ayidayay isla markaana uu waafaqayay go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare qaybta idaariga ah runtii maxkamaddu iyada ah waa hay'adda garsoorka waddanka ugu sareysa ah waliba maxkamadda sare especially maxkamadda sare go'aankii soo saartay waxay ku timid cabashadii golahan hore uu soo gaadhay ee ay soo gudbiyeen gaadiileyda caymiska iyo dabcan shirkada caymisku ay u soo gudbiyeen golaha tii baana dacwadaas iyo xukunka maxkamaddu qaraarka maxkamad soo saaray ay ka dhalatay waxaan doonayaa halkan inaan ka iftiimiyo laba qodob hal qodobna ka jawaabo ugu horreyn golaha wakiiladu go'aanka uu soo saaray kama hor imanayo isla markaana ma burinayo qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay golaha go'aanka ka soo baxay wuxuu ayidayaa isla markaana taageeraya oo supportive u yahay go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare labada hay'adood hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha sharci dejintu labadaba dastuurka waajibaadkooda iyo xilgudashadooda tilmaamay golaha wakiiladu awood uma laha waa run Mubaarak Aarab wuxuu tilmaamay golaha wakiiladu inaan awood lahayn inuu ka garnaqo dacwadaha dadka iyo u dhexeeya dowladda waa run dastuurka tilmaamay qodobka 79aad baa tilmaamay golaha wakiiladu waa golo dadweyne dadweynuhu way u soo caban karaan cabasho way u soo gudbin karaan iyagoo ka cabanaya hay'adaha dowladda ee waajibka ka dhigaya golaha wakiiladu inay ku korjoogteyso golaha wakiiladu ku korjoogteeyo waajibaadkooda xilgudashadooda golaha wakiiladu isagoo arinta ka duulaya wuxuu soo saaray go'aan gale go'aanka goluhuna wuxuu ku yimaadaa soo jeedin mudanayaashu ay keenaan soo jeedinta mudanayaasha inuu xeerka waafaqsan yahay inuu dastuurka waafaqsan yahay waxaa loo gudbiyaa garyaqaanka golaha kadibna wuxuu tilmaamaa waafaqsanaanta haddii waafaqsan yahayna procedure-kii saxdaa baa maraa haddii aan waafaqsanayna wuxuu ku noqdaa wuxuu soo jeedintaas meesha ay ka baxdaa runtii anigu waajibkayga ka gudanayaa isla markaana kadib Xamse Muuse Cabdi Xamse Talha iyo Maxamed Cali Aadan telefishinka madaxa banaan Star gudaha magaalada Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland